galabta waxaa isugu yimid ay bisha labadeedii July tahay. Shirkeenii caadiga ahay oo isbuucla ahay oo isniin walba dhici jiray siyaasadda arrimaha loo dhan yahay, shirkan wuxuu ku saabsanaa dabagalkii shirkii amniga qaranka lagu qabtay Baydhabo bishii hadda lasoo dhaafay, uu hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Arrimo muhiima kasoo baxay marka shirkanagana wuxuu ahaa inaan dabagal ku sameyno arrimahaas kasoo baxay wasaaradihii arrimahaas u quseeyey inay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo muhiim ahaa in doona shir mar dhow ka dhici doona magaalada Xamar bisha 4-teeda iyo 5-teeda ay isugu imaan doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga wadaxaajoodka xuduudaha, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka xaajoon doona sidee loo dardargeliya arrimahaas. Waxaa kaloo meesha la isku soo qaaday safarka dhowaan imaan doona ay madaxweynaha hogaamin doono Somali Partnership Forum yiraahdo oo lagu qaban doono magaalada Brussels.